qorshayaashii la filayay inuu ku furmo iyo sistemkii loogu talagalay wax badan iska bedelay oo waxaa sistemka dhan qalday oo macno kale u sameeyey maqnaanshaha labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Wasiirkuna wuu sheegay shalay markii uu shirku soo gabagabeynayeen afartii galabnimo. Waxaa iga baxay in oo khilaafkii walba jiray oo dowladda dhexe iyo labadaas madaxweyne ka dhexeeyay wasiiradii oo yaa dusan basii xoogaysan. Waxa iga muuqatay inay daran gaar qaadeen labada madaxweyne dani iyo waxa ula jeeda Axmed Madobe oo ah markii koobaadba wixii lagu keenay Muqdisho oo ahay ballanqaadi ay haysteen oo beesha caalamka ka haysteen iyo safiirka Mareykanka markii Muqdisho yimidan haddana macno kale u muuqday oo waqtigii iyo wacyigiiba isbedeleen. Waxay marka hore ku imaanayaan sida ay aaminsanaayeen in shirka uu ka dhici doono meel aamina, in gacanta ay ku wadanto beesha caalamka, ajendayaasha in marka airportkaba yimaadeen si rasmi ah u heli doonaan, ugu dambeynna inay shirka soo wada qaybgeli doonaan bulshada inteeda badan oo ku jira madaxda musharaxiinta mucaaradka, bulshada rayidka, beesha caalamka oo kala maqnayn, madaxweynayaasha dalka iyo dowladda dhexe. Marka waxaas oo dhan wax badan ay iska bedelay dareenkaasi qaadeen, ugu dambeynna shirku wuu sameeyay shalay wada arkay sida uu ku soo gabangaboobay iyo soo ku bilowday iyo dadka xataa meesha fadhiyo madaxweynuhu oo ka mid ah moralkooda sidoo ahay macnihii dhan shirka uu nuxur beelay oona macno beelay. Inkastoo dee maogtahay weli wasiirka communikeega shirka markuu shalay dhammaanaya kasoo baxay weli ay ka muuqatay in lays adkaynayo ya oo weli la ilaalinayo moralkii madaxdii meesha fadhiisay iyo beesha caalamka inta. shuruudda marka hore ahayd in fila Soomaali laga soo baxo, dowladdu ay dhankeeda qaadatay oo fila Soomaali ka soo baxday, arrimihii amniga isku qabtay oo la ogyahay in xalana ay amisom joogaan oo halkan shiraya. Inkastoo ciidamo kale oo dowladda la arkayay mararka qaar aan sidaa badnayn, haddana in shuruudihii haddii laga aqbalay ninkii Jubbaland iyo Puntland in weli dhankooda wax sii adkeynayaan ma loo arkaa? Shirka Axmed Madobe iyo Dani wax dhahayeen wax ka dhacaya gudaha xalane, laakiin defsiyona loo soo weeciyey. Defsiyona waxa waaye waa meel xalane kasoo baxsan. Waxaa kale dareemeen in amnigii security amisona la wareegaysa isdhahayeen beesha caalamka inay ciidamadii madaxtooyada 97% ay gacanta ku hayaan 30 ka midna ayna yihiin amison oo u badan saraakiil iyo dad la talinaya amnigii security ku xas. Laakiin inta badan ciidamadii koofiya casta madaxtooyada ay arkeen oo daladii la wareegeen waxay arkeen kontaroolladii laga soo geliyay fisiyoone iyo xalane iyo airportka ciidamadii ay aad uga soo buuxsameen. Waxay arkeen ajendihii in wax badan ay ka bedelan yihiin. Waxay arkeen ballanqaadkii beesha caalamka runti oo James Wan markuu meesha ugu tagay garoowey iyo markuu Kismaayo tagayo ajenda wuxuu ahaay in ajendu wuxuu ahaa in uu qaybta ugu muhiimsan ee wax ku yeesheen ajendaha ee sameyntiisa qaabka iyadoo laga amqaaday labada shir ugu dambeeya Baydhabo iyo Kikorey. Dabcan qodobadii kasoo baxay si guud horta dareenka uu jiray markii koobaad imaanayeenba kalsooni kuma isnaan amaan Muqdisho waxaad ka dareemaysay iyaka iyo hubkay wateen iyo ciidamada la socday waxaas weligoodna kuma isnaan kalsoonan madaxtooyada iyo madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo runtii waxay dhahayeen weligood shir kasta oo dhaca qodobaad kasoo baxa communikeya ayaa la akhriyaa warmurtiyeedkaas waxba waa la nuxurtiraa waxba kama soo baxaan madaxtooyaduna maba lahan ballan oo wixii hore lagu heshiiyey ba hal xabo kama filin saasi aaminsanaayeen. Si guud ayagoo dareenkaas qabay haddana beesha caalamka sidii barnaamijka nimankan kusoo qanciyeen oo wax iska bedeleen madaxtooyada ugu dambeyn iyada nafteeda attention xoog la gashay nimankan markay arkeen iyo hubka ay wataan aysay u fikirayaan iyo caasimadii iyo amnigeedii sida macnaha ay ka bixiyeen iyo waxaasoo dhan oo ayagana aad dareemaysa dareen ahaan ay qaateen adiguna ku adkeeyey waa ka muuqataa marka dhinac ka fiiris. Shirka maanta maalintii labaad u ahaa dowladdu waxay sheegtay inuu sii soconayo, dugashu way fidsan tahay, waa fisooni la dhigay. Warkuna waxay sheegayaanba in shirkii sidii shalay qorshuhu ahaa maanta loo qabno hadduu jiraba. Marka shirka maanta wuxuu shalayba beesha caalamku ay sheegeen isla xaliba waxay yidhaahdeen biri shirku waa sii soconaya, waxaanu ku furmi doonaa biri haddii Ilaahayna gaarsiiyo si goos goos ah oo aan rasmi ahayn oo isu wareysi ah oo macnaheeda ay tahay inta shirka xubnaha ka maqan ay imaanayaan shirka inuusan xirmin oo la sii wada qaxweeyo oo xubnihii awl joogay oo diyaar ku ah shirka iyo ka qaybgalkiisina si ayakan moral iyo moral jab uusan ku dhicin. Ugalan in daladii la joogo oo shirkii meesha kasii furnaado asoon rasmi ahayn, ugu dambeyn markay kusoo biraan madaxweyneyaasha meesha ka maqanu inay
إن مركز شركة وسير رسمي وفرم مركز أنا كهلا يعني وخذ بحكوا رسي أنت شو جك فرمن مركز كسر بحده ولا ليهن دشلا من إن warsaas oo kale ay ka soo baxdaanay aragtideeda ma wanaagsanayn si guud qabjaba ahayd qaranka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed siyaasiyiinta madaxweynaha si gaar ah dil ugu ahayd si gaar ah waxay niyad jab ugu ahayd madaxweynaha Dani Axmed Madobe oo markii horeba uu keenay Imamoto magaalada Muqdisho iyo James Wan oo ay dareemeen isla markiiba inay xabsi galeen oo macnaheedu wax waaye airport-ka ku jiraysan airport-ka ma baxaysan hotel-na awl ma aadi karin kantarolada magaaladana kama gudbi karin airport-ka ay joogeen hadana macna kale waxa ku sii dhaliyay markii la yiri ma baxaysan idinkoon shirkaana mar ka soo dhalin macna la isku raacsan yahayna aan doorashada lagu aadin meesha joogaysan ogaada markaas macnaheedu waxa noqotay markii hore aanu xabsi ku jiray hadana qunfulo lagu la seexiray dareen noocaas ah dhalashada waxaaba oo adkay arintan qayb ka tahay madaxweynaha dareen sii dhaliyo akus oo ayakana shirku u imaa waayeen soo ugu yaraan xalay ilaa shalay galabta oo lagu mashquulsanaay beesha caalamka oo ku mashquulsanaad gaar ahaan labada nin James Wan iyo Imamoto oo ku mashquulsanaay labada madaxweyne waxaan wararka laga helayo ugu yaraan qoraalkaas safaaradda Mareykanka soo baxay waxaabay ku andacoonayaan madaxweynayaasha ee kamid oo ay leeyihiin maxaanaka anaka nal ku gudan leeyahay arrintaas waya bar soo kulan ee waxa kala jirtaa in marka laga hadlayo tan iyo 8 February Jubaland iyo Puntland ba way jiidanayaan inay farmaajo ka fariistaan dadku qaar waxay leeyihiin sharciyan ba uma haysto madaxweynuhu ay qabaan inuu shir isugu yiro oo ay la fariistaan haddii ay diidaan in farmaajo la fariistaan sidoo xal kulmaan ilaa hadda ma ogolaayo in farmaajo la fariistaan si rasmi ah way diidan yihiin laakiin beesha caalamka waxay leedahay annaka idin la fadhina Soomaalidu wada tihiin siyaasiyiina tihiin waddankaadooda maamushaan horta wax ku heshiiya annakana aan maqaati ka noqono waxay ku yimideen waxa ka mid ah marqaati ka noqda shirka beesha caalamku waa inuu joogtaa ajenda weynana la jaxjaxaan natiijada weynana la ogaadaan warmurteedka weynana la soo saaraan marqaati weynana noqdaan nimankan dhowr meel ka baxeen ballantiyan iyo xabiil isla gaar marka waxa leeyahay weli kuma qanacsanaa madaxweynaha iyo la fariisigiisa iyo natiijo iyo go'aan la gaaristeeda ugu dambeyn waxa leeyahay isku qasbanaa doonaan Soomaalidu waxa waaye beesha caalamkuna kuma dhex jiri doonto waxbay fududaynayaan madaxweynaha inay la fariistaan oo isfahmaan waxa la isla falanqeeyay waa lagu qasbanaa doonaa iyo kan ugu yaraan inay tanaasulaan ugu dambeyn waa ku qasbanaa doonaan dowladduna inay tanaasusho oo meel dhexe la isugu yimaado la yiraahdo maxaan odana dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed waxbay naga sugaan oo lagu qasbanaa doonaa dowladda iyo maamulada taabacsan oo fikirahan siyaasadda isle fadhoodu maxay qalad ku leeyihiin arrimahan walaal waxa qalad ku leeyihiin isbahaysi xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha inay muujiyaan hadallo mararka qaar damqinaya dareenkooda in uu ka soo baxo magaalada caasimadii Muqdisho ay ku joogeen saldhigu ahayd madaxweynayaashan ula jeeda madaxweynaha la safan inay dareen ah muujiyaan nimanka naftooda inay marti ku yihiin mararka qaar markaa fiirisid qaabka ma ogtahay dareenka qofku waxba ugu yaraan taasna waxaa laga dhahi karaa nimankan isay Muqdisho ku yimideen iyo ciidamada wateen waxaas ugu yaraan waxay dareemayeen dareen ah in Muqdisho laga leeyahay oo isdifaacaan haddii dhibaato dhacdo oo aysan ku kalsooneyn sida inay ku sida madaxweynayaasha kale in ugu mushaaxaan inta baawurtooda qaataan dareenkaasi ku jira marka ugu yaraan dareenkaasna waxba dhaliyay dareenkaas waxa dhaliyay madaxtooyada iyo saaxiibadeed gobolka Banaadirna oo ku jiro guddoomiye Cumar Finish marka waxay ahayd saddex furnaan oo flexibility leh oo caasimadii u qalanta iyo maqaamkeedii iyo muuqaalkii guud in ayakana dareen noocaas la geliyo ayakana ay ku yimaadeen oo Muqdisho markii ay noqoto lagu wada mushaaxo marka hadda muuqaalka guud ee siyaasadda waxa la arki karaa Madobe iyo Saciidan oo garabkii mucaaradka isbahaysi la noqday iyo dowladdii xubnihii kale oo dhinac kale isu dhistay walaal waa abuudoodu magaalada guuda joogto siyaasaddiina isagu bisan walaal hadda waa la kala fura doonaa sida ay la tahay aniga isbahaysiyadu Soomaalidu ma waaraan inta badan oo barnaamij masaalix ku dhisan iyo waqti in looga gudbo hadda waxaa muuqanaysa meel dhowd waxaan maqlayay shirka maanta waxay ahayd inay kasoo qayb galaan labada madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayakana waxaan helaynaa inay hadalla ah uu kasoo yeeray haddaan musharixiinta aysan meesha tegeyn ma tegeyn bicos ayaka kala jabkoodii waa macnaheeda musharixiintiina ay leeyihin haddaad tagtaan meesha labadiina madaxweyne macnaheeda waxa waa inaan kala furanno ood naga dal doorsateen annakana go'aanan gaari doonaa dabcan meel kalan kasoo jeesta doonaa waa macnaheeda marka waxaa isleeyahay si guud isbahaysiyadaas weyba soo bilowdeen ma dhoweyn xisbiyadii kusoo bilowdeen kabacdi madashiya ku xigtay
كبعد واحد كسيك عبد حاش يتيب كيس هذا نواتن مدرسة بتبادل قرن للسمين هاي وحاسو إدل واسمه سياسة وقت معين كويك وهذا نكال فرنا إيه كان صوملد مبادئ أنت بدني principles واحد هاي ethics يقيم أنت بدن كم رسم مبادئ ذا سياسة واحد كل رسم صالح وقت كم يلقاري مركو عسلي معنا بدن نسمين ستاس علاس بدن الدولة دي pressure مسارس إيه كان ويت إيجابيين نور مريت إيجابيين أرماس وكله ودمبين واحد أركان إن السنة هي واحد أو مبادئ هذا فوق الجلية لكن وغيران واحد لو وجود بكر مرحلة دمك استجونا هدور الشذا بس بس وبها أنت إس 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 جاشامبوريس من وقتها مركي عارن تحالة دام حل جانو كل إيشو كار عالم تحوم وغيره كجها ولا ريت سومالي سومالي اللي فتير كذا نيك رشة كسيو كل سنة أنجيل سو شو دم بس حالكم حوار والله رت حالك إلى هاي سومالي ذو حالك وكجرا إني ددوانا أكسن ومسلمين وإله كعب سنة إني نقدان ملاحظه وواحد طارق قرميسة وضدك سومالينا اسمه المامي الدوني باش عالم كنا إيش أي كويسة وحا هبون أني شرفته ذا إلاليان يسمع الدو ذا باش عالم كو إيش أي كوهيان سيو ضاق ميان والوجي ذا مركا كوباد واللوق قسل يا صاحبا اللي ساقت دقيا إن العاوينة يلا صبوت غارين اللي ساقت دقيا لكن مركا دين على الله بحدان وحواي وعالغش يكينا يا باش عالم كو نفتو ذا محيا هايني اللي هي مدحوين يا شيء ضدك مدحش نكسا مدحوين الدون كادو إلي يا بيه وقدم بين السيد أنك استأفكر وقران على ليس أنا لقسم هنا ولا تحليلنا ولا قرفينا قف كست اسم عديسة هي مقام كيس مش وقارس السنة قونتيس قرش ديسة معمول باش عالم ميزان ساروسة وقدم بين مركب حصل هي هاي هيكو قس بين أيكو نس إلاليا ضل كنا إنا إلاليان اسم عديسة قبك الدولة نما يقارن كصومالي إنا إلاليان إن الدم قدان سجود وضد كان صومالي ضل كان وجه دان إنسان كدل عيار الموقت واحد عيار سياسي ذا هو لعبة سياسة على الموقت أفكار بقول لعبة سياسية وأنا واحد بدن أي موقت كفير سدان وأنا واحد من لقاقرين ووقت كان كل واللي جود بيا يا كان ما رح مسين هاد دونان وضد كسومالي ضد بدن بدل الدونا الجوجا وأما قرصن ما أنت أما برنامج الجوجا مرخ وجران أيك النفط ودسم عدو السياسي ذا فوق المستقبل كودة الشخصية ذا وين واحد بدن إلى ليان وكتنا زلان واحد بدن وودن ك وحط لي بالهاي سمع دودا شخصيات وحن إسلامي وقدم بين وعلى دوج دونا هي أنا دعروني ضد كان صوماليات يدل كان واجر يا ضد بدن وكسي عبوبية جرا إلا أمد صوماليات أنت جيران ضد شرف يقيم كل تجي يهيبد نوع جيران إلى حد الحسوس تولد عيو إلى حد الدرج يقول لجعل هاي أو شرف يقيم له نوع جوجان كو إيش الوها يو حس ما يدونا أو وركو ذا يو حي قبنا يندنا عن معن كفر للنوع جوجا مركب واحد جينا إنا يك النفط ده حسابيان أنت أمد حسابين، دلكو حسابين، الدون كنا أصلا حسابين. هذا ما صار. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكان Premier Punk. فإذاين كPremier Wallet وها كمدا. وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جوب تابا. دت كان أكونت كولا هين بنك كPremier وأي سكدي وانجلين كران Premier Wallet. دكان مذا يجنع سيادة كلا دون أياد وحوجا إيبسن كرتا. لعجها وح برشدة عافماتك كورنتا أياد كوب بحين كرتا. لعج أياد أدري كرتا قف كله لوجونا صو أدري كراسي فضد أكون كاجا إيو مستر كار كاجا بريمير بانك أياد كو حرك كرتا كنا معمولان كرتا لعج أياد كدل بان كرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعج لجا صو دل بضي دقائق لعج هاجنا واد كراس عن كرتا جنا عصيد وح أي ليهن أب أجارة أو أي كراس عن كران حقتا لعج بحنتا مع ميشو دا أنت أي إنك بدن بكهل أبكى Premier Wallet أو كلاسو دك حدا Play Store كا أما App Store كا Premier Wallet.